waxaa la yiraahdaa inta badan rag waa shabeelo isaga jecelina wax ugaarsado iyagu damac badan ixtiraam yar waxyaabo badan danaysi ku hoos jiro oo hablaha kaga danaysta inta badan inantii waa la baaray waa la baaray waa la baaray dhankasta waxaa ku soo baxay inay inantana uur ay leedahay qisadani waxay ku socotaa gabar yar oo da' yar oo qurux badan oo nolol aqoon iyo diin iyo akhlaaq iyo tarbiyad ba leh kusoo kortay horta waxay ku socotaa qisadani dadka jacaylka sida qaladka u faahansan ayaan rajaynaynaa inay wax ku qaadasho ay ku noqoto gabadha yare waa gabar ku nool deegaanada kenya deegaan ka mid ah ay soomaalidu kasii degto waa gabadha aan kuuli nolol yaroo qurux badan oo tarbiyad leh ayay ku kortay waxaa dhacday waqtigii ay iskuulka dhiganaysay ay ku jirtay ayaaba inta badan markay waqtiyada dhalinyartu ay dhalinyarta yaryare teenageka ay yihiin naftooduna khalkhal fara badan baa ku jira waana waqtiga jacaylku ku dhaco waana waqtigii ugu firfircoon yihiin dabcan waxaa dhacday gabadhan yare waxay jeclaatay wiil ka mid ah dhalinyarta markaa xaafadda waxaa jeclaatay gabadh bay adag bay ahayd muddo badan ayay inankan waxay u qabtay laabteeda ku qarsanaysay muddo markay qarsato sanad iyo lababa ay kasoo wareegtay baa maalinkii dambe ay isku dayday inay wiilkan waxaan ay u qabto ay u sheegto rabiirow inankii way u sheegtay waxay u qabto isagana muu noqonayn mid ku irdheeye mid soo dhaweeye buu noqday uu la qaatay kabacdi waxaa dhacday muddo haddii la wada xiriirayay oo socday oo inankii inantii jacayl fara badan siiyo oo u muujiyo oo waxaan kuuri iyadina ay noqotay qof cerkaa gaaray oo waxaan ku ori lamaanaheedii heshay aaminsan tahayna jacaylkii inaanu hadda dhankeeda jirinay dhanka wiilkanna uu jiro ayay noqotay muddo markii sidii lagu socday maalintii dambe waxaa dhacday rabiirow waxaa la yidhaahdaa horta ninku markuu wax jeclaado waa mid ixtiraam badan akhlaaq badan damac yar xaqiiqada iyo runta u dhow laakiin ninka marka isaga la jeclaado waa mid damac badan xaqiiqada ka fog aada uga fog dhif iyo naadir mooyaane oo waxa la yidhahdaa inta badan rag waa shabeelo isagaa jeclina wax ugaarsado sidii waxay ahayd markaa raggu waa kuwo marka la jeclaado rabirow iyagu damac badan ixtiraam yar waxyaabo badan danaysi ku hoos jiro oo hablaha kaga danaysta inta badan marmari ilaahay ka nasahay mooyaane waxaa dhacday inankiinu maalinkii dambe uu inantii ku yidhahda wuu ku casuumaya waa yahay laytir ninkii wiilkani iskaabulo weeyaan inagu guri la degan yahay uu kula jiraa waxaa dhacday inuu inamada yidhaahdo maanta guriga halay bannayo qofka igu yimanayo aan casuumaya waxaa dhacday inantii inay u timaado inantii inuu u sheekeeyo qadaa ku casuumo aada u fiican soo dhaweeye la sheekaysta sheeka iyo kaftanka bacdi inantii inuu inankii ka dhacdhiciyo inuu waxyaabo qaldan ay ka aqbasho inantani maaha inan waxyaabo qaldan nolosheeda guri xataa lagaga dhaqmayo ay soo mareen laakiin qof wax jecel haddana beer nugul wax kasta rabiira uu qaata si fudud weliba aadiya waxaa dhacday ninku raggu waa kuwayo caqli badan inuu gabadhii ka dhaadhiciyo inuu isagu kolayba leeyahay uu maanta iyo beriya saa dambaba uu yeelanayo isagu dabeetana inantii wuxuu ka qanciyay ku qanciyaan dhehe in dee sheekadu dhan tahay dhawaana uu guursan doono dee wax ku adkayna inaanay meeshan oolinba waa gabadh yar weli tiineeja wax badan aan helin nolosha oo kaalmo waalid ah ama asxaabu ah uu gurigooda waxyaabo badan oo diinta iyo nolosha xaqiiqada ayaa leh rabiirow inantii wiilkii waa sasabtay markii uu sasabtay wax badan oo qaldan
أن أنت في الكيو كسمية هكو سمية قبدي واحد عضي إن مالك على النقطة مالك كي شرفتي دي قيمه دي نفتي دي قفك يا عيد بقى عفري هذا كبحه نول المروجي يحنون يمجدي أه أيوة بالعبنتي هو بالعبنتي وحن صتي قبدي نية ده هم بودي متي أقونت ويك هداي عفمت كذي عادي هو إسبدلي إن مركا مركي دن ألا لي دن لقي يبه والله قدم إن أنت لقرم وعي والدك هذا حد عضي إن دختر قي يعني ولا هذا بلا دختر كان يعني إن أنت كويه إن أنت ولا باري ولا باري ولا باري دن كستا إن حكو صباحين إن أنت نور أي لا يضحى هذه قصفة فتش عيسى أبي فهم الكيد لن قطع واي قبل أن قبل لوجا أقول لي يقنني ما يهين أهرم هاس قبل دين لا أدور صباحا لكن محاله ورابك عقلي بدي مرك ربي رأنا قبلها وحلاي هاي نقبل مرك هذا واحد على تان هذيك إنك كنت على ما هاك وقبلنا سنة يكوي يردنا هي يعني شرفت هذه قيمة هاك سوى كنت سنة ينو كنت علي هاي دون أي نحمة يا معه هذيك سك استودو تعيش هاي نيكا كتشعل أنك هذيك قيمة حاجة إلى علينا يا تعيل كات تعيش كوجو احترام يا مسؤولية نيسك صار يا نهدن دردارن كايرة هبلها نهل كم مريان كرسون نخلو ربيرو إن أنت أربع كصاب حي إلى هاي بعرف كل الناس عن إن أنت واحد عادي إن دفاع ملكيدي فهم لي دوت كران سوى ذا الدعاء ليس كبوق أو إن أنت تشرد اللوجيس أو عنان يدقال با وماشي ما دو هاي ما دا إن أنت واحد عضى إن لقول دينك هي هوشان فلية أرضا ويات نك ربي روا ويات جوادي يحكي كروجي سي أدى شيء كابك جوري مل ولا وضع الله عارفين تي دعينا ويشات يدو كتل بنيسا دي عارفين تاني إن أنا intani weynani inaan fogaanin in la soo afjaro dala dhameystiro en hadal batera biro xukuna daan waxa aad sheegaysaa ma garanayo arado ay galatay oo demelahaas kula gabo anigu ninka sheegaysi ma hiye ha arantii inuu jiqa ka dhigay gabadhii gabadhiyadu oo yeesay dub gurigooda ugu soo noqotay waalidkeedna ay u sheegtay ninka saas uu yigu wariye ha xala arintii markaa reerkani maadaama yihiin reer sharaf iyo qiimo xaafadii magaalada ku leh waxa dhacday inay hooyadii xaafada go'aansato inay ilmahan inanta kaba soo tuurtaba subhanallahu wa dinbi labaad weyn sidii baa dhacday la sameeyay balse inanta nolosheedii gudmadow ayay gashay sidii bay noloshii kaga dhacday wax barashoosay markii horeba ku deysay bad qab caafimaadkeeda dhanka maskaxdeeda yacni inantu waxay noqotay inaan xanuun iyo bukaan ah waxaanu nala nool ayay noqotay nolosheena sidii ayay kaga dhacday qisadan waxaan noo soo gudbiyay markaa wiil aad ugu dhawaayo ajar haayeen markaa muhiimadda qisadan ee rabbiira way xambaarsantahay waxa weeyaan laba shay uu kow inaan qofka ku jecel aan dana lagaga faa'iidaysan jacaylka marka aan dana lagaga faa'iidaysan waa wax fiican hadaanada dunya kaga faa'iidaysan oo aanad arrimo kale hoos gelinayn jacaylku waa wax fiican xumaanta markaa laga daayo talabaada ay xambaarsantayna waxa weeyaan inay hablaha u digeyso oo qisadani ay hablo badan tusinayso inay ka digtoonaadaan markaa waxaan leenahay ilaahay ha idin asturo dhammaanteen ha ina wada asturo wiilashaiyo gabdhahaba war wiilalo idinkuna habla ilaaliya hablo idinkuna ka digtoonaada waraabayaasha rag waa kuwa iyo caqli badan oo waraabayaala.